culimaa diinka ee ahlu sunna wal jamaaca ayaa magaalada gaalkacyo waxay deeq raashina ugu qaybiyeen dadka danyarta, sida warkan magaalada gaalkacyo ee nagu soo diray wariyaheena cabdullaahi yare. culimaa diinka ahlu sunna wal jamaaca ee magaalada gaalkacyo ayaa 130 qoys oo ka mid ah dadka xooluhu ka dhammaadeen ee ku soo xarooniya duleedka magaalada gaalkacyo waxay u qaybiyeen raashinka kooban qaybaha kala duwan ee cunnada xilli lagu guda jiro 10-kii hore ee bisha barakeysan ee ramadaan. raashinkan ayaa culimaaduunku ugu talagaleen inay dadkan ay uga faa'iidaystaan xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan. sheekh jaamac cabdi caynab oo ah gudoomiyaha mu'asada albadar oo deeqda naar urursay qaybiseena ayaa isagu halkaasi hadalka jeedinaya. xoolihii ay ka dhammaadeen oo runtii u badan dumar oo meeshaas in muddo hadda deganaa kuwana hadda ay soo degeen, waxaanu soo gaarsiinay dallada culimada ahlu sunna waljamaaca ee jamciyatu albadar. waxay soo gaarsiisay raashin kala duwan oo ka kooban burkii, bariiskii, sonkortii, timirtii, iyo caanihii iyo saliiddii. raashinkaas ayaanu soo gaarsiinay. waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka ah ee soomaaliyeed iyo islaamka guud ahaanba, waxaa ku sugan kaamkan 400 oo qoys. annagu waxaan gaarsiinay 100 qoys baan wax gaarsiinay, magaaladana ilaa 30 qoys baanu wax ka gaarsiinay. waxaa dareemi ka dhaan marka dadka kaamka ku sugan iyo dadka magaalada ku sugan oo tirada badan inaysan waxaasi wax ka tari karin. waxaan ugu baaqaynaa ummadda dhammaan in ay soo gargaaraan walaalahooda. waxaad ogaataan lacagta hay-aduhu ay keenaan waxaana soo gaarsiiya hay-ado, hay-adahaasna waxay ka soo qaadaan meesha layaa kaniisado iyo iskuulaad bay ka soo qaadaan. haddaynu annagu isku tashanno oo intayada islaamka aynu iskaalmayno, waxa weeyaan waynu wax badan baynu ka qaban karnaa baahida. ilaahay waa baahi tiri kara ummadda. ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda baahida ka saaro, dalka muslim dalalka muslimka aanu dhibaatada ka dulqaado. waana u mahadsantihiin dhammaan dad qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ay qaybiyeen culimaaduunka iyo mu'asada albadr ayaa iyaguna halkaasi hadalka jeediyey. waxaana soo gaarsiisay deeqdan tayada sare leh, waxayna soo gaarsiiyeen raashin noocyadiisa kala duwan oo baahidayadii aad iyo aad iyo aad u kafeynaysa. waxaa ka mid a bariis, bur, sonkor, saliid, caano, timir. raxmaan raxiim allahu salli calaa sayidina mawlana maxamed sala allahu calayhi wasalam. waxaa mahad iska leh culimmada noo keentay raashinka kala duwan ee nooc walba leh, caano leh, saliid leh, bur leh, sonkor leh, baa noo keenay, baan mahad u celinaa timir leh. alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadda iska leh. culimmadana soo gaarsiisay badarka. magacaaga ku bilow. magacaygu ah ubax axmed xirsi. ubax maxaa lii soo gaarsiiyey? waxaana soo gaarsiiyey saliid, bariis, bur, sonkor, timir, caano. waxaan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad horta ilaahayga weynaa waaxidka ah, marka labeeya culimmada sharafta leh oo na soo gaarsiisay badarkaas. culimaa diinka ahlu sunna wal jamaaca ayaa iyagu marakan xusul dubaad ugu jira siday u quudin lahaayeen bulshada danyarta ee ku dhaqan duleedka iyo xaafadaha gudaha ee magaalada gaalkacyo, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysaneed ee ramadaan ayna jiraan dad muslimiina oon awoodin inay helaan afurka ama suxuurta kuwaasi oo sooman. cabdullaahi yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada gaalkacyo.